maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay Cabdisalaan Cali Axmed oo 9kii bisha November ku dilay magaalada Gurceel Allaha u naxariistay Cabdillaahi Cali Hudey oo ahaa askari ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya. Hase ahaatee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Cabdisalaan Cali Axmed waxa ay toddobaadkii tagay ku riday xukun dil ah oo ah khisaasta marxuumkii uu ku dilay magaalada Gurceel kadib markii ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA iyo kuwa booliiska magaalada Gurceel oo maalmo baadigoob ugu jiray. Fagaaraha lagu tooganayay Cabdisalaan waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada maamulka degmada Gurceel, ehelada iyo dadweyne kale kuwaas oo goobjoog ka ahaa xukunka dilka ah ee lagu fulinayay Cabdisalaan Cali Axmed. intaasi kadib 14kii November ayay ahayd markii guddoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Faarax Cabdi Macallin uu xaqiijiyay in gacanta lagu soo dhigay Cabdisalaan Cali Axmed oo loo haystay dilka marxuum Cabdullaahi Cali Hudey. hase yeeshee guddoomiyaha oo u warramay warbaahinta ayaa xilligaas sheegay in howlgallo dheer iyo dadaallo badan ay sameeyeen laamaha ammaanka ay ku guuleysteen in gacanta ay ku soo dhigaan ilaa maanta xukunka dilka ahaa ee lagu fuliyay Cabdisalaan Cali Axmed. ugu dambeyn fulinta xukunka kadib waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdicaziis isagoo faahfaahin ka bixiyay heerarka ay soo martay maxkamadeynta ilaa maa xukunka dilka ah maanta lagu fuliyay. bismillaah taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11-aad 2023-da abbaaro 8 saac oo duhurnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Deble NISA Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle 26 jir ah ina Jamaad Xirsi Cumar ku dhashay dhuusa Mareeb kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdullaahi Cali Hudey taariikhdu markay ahayd 6-da bishii 11-aad 2023-da falkaas oo ka dhacay degmada Qurceyl ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdullaahi Cali Hudey taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11-aad 2023-da maanta uu taariikhdu tahay 19-ka bishii 11-aad 2023-da waxaa lagu fuliyay xukunkii qisaasta ahaa. wabillaahi tawfiiq. Cabdiqaadir Maxamed, CBA Muqdisho.